markaaba wararka naga soo garaya sheegay inuu xoogay yaro tortura uu dhex maray ciidanka qaranka iyo niman doonayay inay khalkhaliyaan xornimada ama maalinta la soo noqoshada calanka Soomaaliland ee 18 May laga xusi doono gobolka Sanaag iyo magaalada Ceyr Gab ee gudaha Soomaaliland iyo caalamka oo dhan Yurub iyo Aasiya Afrikaba meel kasta oo ay jaaliyadaha Soomaaliland degan ay islaa hadaba khalkhaliyay maxaa raacay hadaba magaalada Ceyr Gab sidoo kale tihiin waxa wada degan laba beelood oo kala ah beelaha Saaqa iyo Inyaro Taarooda ama si kale hadeen u tilmaano waa habar jeclo iyo habar yoonis iyo in yaro wursangeli iyo dhulbaanta xaafad yar Ceyr Gab oo sidaas ay xaafad yar ay waxay islaahdeen reerkaasi deganaayeen khalkhaliya 18 mid bal khalkhalin karta reerku waxa uu qaanan power mode waxay isleeyeen ilaa Puntland Soomaaliya idinkaaba haysta xagaa iyo Ismaayil iyo maxay xagaa iyo Ethiopia geeska Afrika ba Kenya iyo Soomaaliland waxba marbaad gabigeega ba liqi kartaan moodada meel walba minority meeshii yarayda Ceyr Gab ama degmada Ceyr Gab ee minority ga ku ahaayeen bay isleen caawa khalkhal geliya aan waa kuwana bal horta say wax yar lahaayeen bal yaree okay intaa kadib ciidanka booliska Soomaaliland iyo ciidamada RRU iyo ciidamada meel walba joogay ba saa ugu yar yaacay wala yar kale iyo mudaharaadkii u xoogi yaa hayaba nimanka reer Ceyr Gab ee degan tuqaad male waxa ma qoraan booliska iyo ciidan iyo waxan ma sugaan dhalinyaradii reer Ceyr Gab ee ka reer Soomaaliland taabaxsanay ma beeshii saaqay halka deganid baaba cala jiq noqday waa meesha ma laasacanood iyo waxay moodayaaneen meesha ma boosaasi garowey moodayaan sayba waxaad laamba siday u neefsadaan yaa buu ilaahay u keenay wala celin laayay bal ila eeg iyagana dhalinyaradii horta ciidu ma guurto kowdhaha dadkaa guura waay kowdhe dhiigii laba dhulka u halaya qaaroo dabaqlocna waa naga baxaya caawa naga hoyada yaabo maaha dhalinyaro waxa qoraa waa niman aad iyo aad u tababaran oo yaqaana dii waa ragis yaqaan eeg ragis yaqaan isuma jabhadeeyaan mowti waxa weeye 1991 bay wuxuu yaraay horadii faqash bay ahaayeen mowti faqashtii markii laga soo noqday la jabiyay ayay way qaxeen waqti halka la iriyay waa kuwii ka qaxay ilaa badan ilaa baashii boosaas iyagu sii gelaya irgii soo dirteen Xaaji Cabdi Waraabe iyo Ilaahay uu naxariistay rag baa tagay karkaas la qatuuri habar jecel kuma jiro wuxuu habar yunis ay Saad Yunis baa iriyay warnimo nimankii Saad Yunis waa tii laga sasabay waa tii leeyay waa nimankaas wax kaste wax la sheegay nimanka waliba oo sangirid halka degan inay wax walba ay waliba yidhaahdeen waan ogolnahay ku yidhaahay warbagna ma rabno waxna kama rabno lama garnaqsanno inaad erhana daayaan nimankii sidaa ahaa ee martida ahaa ee la kibriyey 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 la daayay inay maanta yidhaahdaan Ceyr Gab aan laasacnado kala ka dhiganayo laguma qaban karo 18 May horta waa yaab waa calaamadaha aakhir zamaankii ka mid tahay yani mowti inba waxa loo oran jiray beri la arkay sheekhaalo geel dhacaysay iyo ogaadeen oo wacdiyay oo la ilaahay ka cabsada maanta waa kuwa maanta beri sheekhu mali iyo sheekh xayo culimadu waa weyn sheekhaal ba isbaaral duu ka fahdiyay siinu mina kari laayay waa aakhir zamaan in ma aragtay nimankii minority-ga ahaa magaalooyinkii deganaayeen ay intii jibraan neefsadaan horta waxa gaarsiiyay dadka goobta ee halka la degan waxaan leeyahay reer Ceyr Gab waxaan la hadlayaa nimanka habar jecel iyo habar yoonis halka naga degan waril maade riyal nimankaas waa masaakiin xaq xinina ciidanka iyo booliska iyo nidaamkana hala maqlo waa dawlad beenu nahay minihiin dad shacaba dawladnimadu waxay ku faraysaa inaana dadka xuquuqdooda ku xadgudbin nimankaasi haddii kibraan oo ayir joogaan waxa ku filan ciidanka haddaad idinkuna ciidankii ugu biirtaan dee waxay noqonaysaa inay qaxaan guryihii lala wareego la qaniimaysto taasina inaad waxba tarimayso waa xaaraan iyo diig iyo waxba ku cararin
dadka masaakiinta ana waxba lagu matiigaalo nimankan shaytaan baa ku adeeganaya inta uu shaytaanku ka degaayo waxaan ku akhriyaynaa aayatul kursida ilaahay ka reeb kala dagaalka niman kale ee maanta dhalinyarada dikaran maayo meesha lagu wado waa dabka dabkiisii uun qaxootinimada u xiiseen een ma aragtay in la qaxay u xiiseen dhibaatada iyo mushkiladda yaalay u xiiseen ma garanayaanu laakiin waxaan ku talin lahaa reer ceerigaabo min fadlakum ha la dhowro maatida nimanka faqashta ah dee waddankiiniyu faqash baa kusoo duushay waa faqash cusub in laga xoreeya way fiican tahay laakiin waddankani sirin baa haysata somaliland faqashay weliya sirin baa haysata xilli waxaad ku soo beegi lahaydeen snmt waxay tageene sootan weli tiidin jabisay haysa miyaad waalantiin maydan saqatin hadana ma qax kalaadinaad erdi nimankiina ma 2023 ma haddana aad rabtaa inaad ceeri gaabiyo ka qaxdaan badhan iyo neylihiinan xuduniyo waxbaas war nimanka reelaas canood gartayo iyagu waaba kuwaasoo dee magaaladoodii ka qaxe eh war inaad er amnigiisan iska haysto oo nimcadan iyo dowladnimadan iska jaqa iskuulladiinan iyo nidaamkiinan iska dhigtaa mushaaradiinan iyo wixii dowladda kaga jira iska qaata waa dhuxushiina magaalada keena iyo fooxa iyo waxa war inaad er heedhaha midda kale maalin dagaalba ma kartaan oo idinkiibaa dhuxushiyaala beyk la taagane inaad er inaga daaya war maxaa la idiin baryay war haddii xabad la idiin qaado midi idinka hari maayo waa la idin dhowrayaaye dalkan iyo qarankan barakaysan ee arla soomaali maanta meesha ugu mudana intaad nimcada la jaqi lahayd inaad bala raadsitaan ma fiicnee war niman yahu ka jooga waa diideen dee abaalkiina la idin marin qaranku waajibkiisu gudan dalkanna laga yeeli maaye inama yaryaroo intay meel boodboodaan yiraa waxbaanu gubanaa taayir lagaa yeeli maaye aytiin may waad ku qasban tahay qaranku maalintuu leeyahay ama aqalkaaga iskaga jir qalbiga ka nacdee adcaful iimaan samee hadduu iimaankaagu halkaa ku xunan yihin haddaadan karahayn adeerkaale calanka soo xudi soo istaago sacabka tun ma garanana anagu wax kale haddaad dhagax soo qaadatood calan yaroo buluuga iyo khaatumo iyo wax yaroo ma aragtay 10 bahalle ama ssc la soo gal ama khaatumo la soo gal ama mid buluuga la soo gal halkaasaa midca lagaaga dhufani waayo ninka la yidhaa ismaaciil ninkaasi waxaa ma qoro meeshan isagaa iska leh ilaahay dabadi isaga ayaa dambaaba adeer nabadaada iyo barwaaqadaada iyo nimcadaada iyo amnigaaga aad haysato laascaanood baa adeer tusaale kagugu filane intay reer hayso qaraabadaha ka dhigin dalkan iyo qarankan wallaahi dadka ku nool dhiigoogay usoo hureen oo naftooday usoo hureen oo nimankaa duriyadii waxaa leeyahay waxay hantiya awood lahaayeen bay tultigeen dhiigaagii iyo daacankoogii baa ku dhigin adeer nin kale aayir baan duminayaa 2-3 sano wixii lasoo dhisayey dee kaa yeeli maayey halkaasaan mid kaaga dhufanaya bal aynu eegna haddaba keeni roonin 2 mid soo gal inaad dee halkaa ka baxdood ku soo biirta jabhadooda iyo inaad er ammaan iyo nabad iyo barwaaqo kunagula noolaato annagu ku dhibi mayno ku caayi mayno naga heli maysid calanka iyagu maanu sacabka u tumanaay mid kale lagama xusi karo ceeri gaabo lagama taagi karo lakamana yeelayno taana geeri ban kaheno waa dhalinyada reer ceeri gaabo waxaan la hadlay reer shaqa saaqi reer somaliland calankoogii dalkoogii diintaoo dhibanasa ciidankiina ka warsuga maamulkiina ka stoorsuga dowladda ha baalmarina nidaamkana inaga daaya dadkan walaale booliiska ka badane ina jeelkaa lagu guri kii dooni waaye nabadda liintaa la cabsiin ninna laga baryi maayo nabadda laakiin adigu ha noqonin fawdo wado si ayna ceeri gaaba u noqon meel fawda oo dhibaataysan dadkii dad kale ku duuleen nidaamka iyo ciidankii dowladnimadana ha baal marina billaahi calaykum sheer kareeya meel fogaarsiiya cadowga jamhuuriyadda somaliland.